geedi socodka doorashada Soomaaliya ayaa si xawli ah isku bedelay wixii ka dambeeyay heshiiskii 9kii Janaayo golaha wada tashiga qaran uu ku gaaray magaalada Muqdisho waxaana muuqata in baarlamaanka 17aad ee Soomaaliya uu miisaan ahaan ka duwan yahay baarlamaannadii ka horeeyay marka la eego shakhsiyaadka xildhibaanada noqday iyo qaabka loo soo doortay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa qaba in wax lagu tilmaami karo isirsifayn siyaasadeed lagu sameeyay qaar ka mid ah xildhibaanadii muddada dheer ka tirsanaa golaha shacabka Soomaaliya kuwaas oo ay ku jiraan xubnaha hal door oo ahaa saaxiibada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana uu galaaftay isbeddel ku yimid siyaasadda dowlad goboleedyada dalka ee arrimaha doorashada waxaana isbeddelay aragtidii dad badan ay ka qabeen doorashada ay hoggaaminayaan saddexda dowlad goboleed ee lagu soo dhisay siyaasadda Filla Soomaaliya kuwaas oo la aaminsanaa in boob kasta oo lagu sameeyo doorashada uu noqonayo mid lagu kaalmeynayo sidii uu dib talada dalka ugu soo laaban lahaa madaxweyne Farmaajo balse aragtidaas ayaa u muuqata in ay meesha ka baxday ama ay isbeddeshay marka la eego xildhibaanada lagu soo doortay maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ay ku jiraan shakhsiyaad cadaawad siyaasadeed ay kala dhaxayso Farmaajo qaarkoodna gacan ka hadalba u dhexmaray taasoo soo ifbixisay in shanta dowlad goboleed ee ka jira dalka ay si isku mid ah ugu foogan yihiin sidii ay u soo saari lahaayeen shakhsiyaad xildhibaano noqda oo aan dhanna uga leexan karin marka la gaaro doorashada madaxweynaha inay codka siiyaan shakhsiyaadka hoggaamiyeyaasha dowlad goboleedyadu ay kala wataan ee ay la jecel yihiin hoggaaminta dalka waxaan halkaasi ka soo ifbaxayaa walwal ay dad badan ay ka qabaan in hay'adda sharci dejinta ee hadda dhismaheedu u socdo aysan noqon karin mid tiir dhexaad u noqota dowladnimada Soomaaliya sida uu qabo xirsi daahir ee maano falqeeya arrimaha siyaasadda waxaa jira walwal ballaaran oo laga qabo nooca uu noqon karo baarlamaanka 17aad ee Soomaaliya iyo in aan rajo badanba lagu qabin in si daahfuran ay ku soo doortaan madaxweynaha dalka hoggaamiya xildhibaanadan ay ku jiraan rag leh aqoonta qoriga iyo dhalinyarada ee golahooda laga hor istaagay in ay ka mid noqdaan rug cadaayaal muddo dheer golojoog u soo ahaa marxalada kala duwan oo dalku uu soo maray baarlamaanka wuu muuqanayaa qof hoggaanka oo hoggaankiisa lagu qanacsan yahay wax hoggaamin kara haduu yimaado meesha baarlamaanku wuu muuqanayaa haddii madaxweyne sidaasoo kale ah uu yimaadana waa muuqanayaa laakiin hadda sidii hadda 4 sano iyo sanadkii oo sharcilaanta meesha la joogay 5 sano la isku daro maqan baarlamaanka sanadkii hore bilowgiisii uu baarlamaan ahaa wixii ka dambeeyay yacni sacbiyayaalay ahaayeen dad oo baarlamaan lagu sheegi karo ma ahayn baarlamaan waxaa u dambeeyey guddoomiye jawaari marka markii uu joogay baarlamaan ay ahaayeen markii guddoomiyihii kale yimidna wadataa siday noqotay in meesha baarlamaankii laga saarayo dad yaroo iska sacbinaya oo markii loo wacana imaanaya wixii loo sheega waxaas waxaas hal qabtay iyo dhahayo oo iska mudaacadaho maarantahay wixii loo dira aadaya ayay ahaayeen baarlamaanku marka baarlamaanba luguma sheegi karo magaca baarlamaanka ugu lumay waxaana lumiyey hoggaanka marka haddii hoggaanku tooso wax walba way hagaagayaan laakiin haddii hoggaanku halaabo waa inta dambe waxaa laga filanayaa waay saluugga laga qabo qaabka ay u dhacday doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka qaarkood waxaa qariyay in dad badan oo ka mid ah daneeyayaasha doorashada ay jeclaysteen in nooc walbaba ha u dhacday ama qaab walbaba ha loo maree in la soo gabangabeeyo doorashada socota maadaama dalku wajahay culays dhaqaale mid amni iyo mid diblomaasiyadeed oo ka imaanaya daneeyayaasha Soomaaliya oo ugu horreeya Mareykanka oo ku hanjabay in wixii ka dambeeya 25-ka bishan uu soo ragayo xayiraad dhinaca socdaalka taasoo laga cabsi qabo in ay soo raacdo mid dhaqaale waxaana intaasii dheer in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ka cagajiidayaan dhammaystirka doorashada golaha shacabka Soomaaliya sida uu qabo xirsi iimaan arintaasi waxa ay keeni kartaa culays hor leh oo ay adag tahay in si degdeg ah looga soo kabto horta maysan hadlin oo cilada jirta doorashada ay ku hakiyeen maysan sheegin doorashaduna laba deegaan ay ahayd caasimadii way ka bilaabeen ayayna ku hakatay meeshii labaad looma gudbin waan ognahay hadda cilado jirto oo Jubbaland oo kale gedo madaxweyne ma tegi karo doorashadiina in laga qabtaa la rabaa ninka la yidhaahdo Budland boosaasay waa degaan doorashada waa boosaaso boosaasana meel xasradaha ka dhacay wada ogtahay
sidii la rabay looguma qaban karo welina xasradii way taagantay way taagnayd intaan ka hor qabo amni darran la qabo weyni mayn maqal dhaqaale yari yaan la qabo weynana mayna maqal maamul goboleedana maamul weli deegaankii labaad u gudbay waxaa ka jira hirshabeelle iyo koonfur galbeed ismana lihi hadda meel barawe ka amni xun oo amnigu maaragtay ka ciriirisan yahay inay soomaaliya ku jirto umalay maayo wayna ku qabteen hadda barawe ida weliba madaafiic lagu baraacayo doorashada ku qabteen doorashada golaha shacabka soomaaliya sida la saadaalinayo waxay dib kaga dhacaysaa waqtigii uu horey ugu heshiiyey golaha wadatashiga qaran soo gabangabeynteeda marka dib loo milicsado waqtiga badan ee ku baxay soo doorashada kala bar xildhibaanada golaha shacabka ee wadartooda guud uu yahay 275 iyo in dowlad goboleedyada qaarkoodba weli aynan u gudbinin deegaan doorashada labaad ee kuraasta taala taasoo ay sii dheer tahay in qaramada midoobe aynan bixinin qoondadii lacageed ee loogu talagalay in lagu hirgeliyo doorashada socota si walbaba waxaa isha lagu hayaa go'aan ka beesha caalamka iyo kan dowlad goboleedyada iyo xukuumadda ee ku aadan dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya culin cadasiibe Muqdisho hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland